ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله إن إلهي أن كبقنا معناها تاصرت الدردارن كأقوم سن تنكله وحال الربا دتك دي ميل اسكو إمادان community أيهين إني معنا اسمقلان إني معنا هجان سميستان كي هجان كلور ديبنا إن معناها lagu daba feelo oo wixii oo keen lagu dhaha ama wixii community ku saabsan in adiga waxa laga rabaa la shaqaysid dadka hadda community anaga aan dooranay maadaama dadka community anaga aan dooranay waxa laga rabaa inaad la shaqaysid oo adigana wixii macnaha isaga u baahan haday noqoto xoolo haday noqoto xoogaaga community kaligiis wax ma wadi karo dad la'aan dadka waxa la rabaa inay la shaqeeyaan khaasatan nin kasta oo masaalixda caamka horbooda waxa la rabaa in la shaqeeyo hadii masaajidka anaga aan joogno dad horbooda oo hool oo shugad dadkaas waxa la rabaa odayaalka ah in la shaqeeyo oo waxay u baahan yihiin la siiyo ayaga waxay ku dadaalayaan sidii community iyo mujtamacan lagu soo xiri lahaa masaajidka wax badan uu qabanaya hadii maanta caaw janaaso dhacdo hadii maanta adiga macna oo waraaq u baahatid oo macnaha haday noqoto guur haday noqoto wax kasta ku dhameynaya marka maanta waxa la rabaa qurbaha markii la imaado waxa la rabaa inaad ku xirnaatid masaajid muhiim jiddan waa hadii maanta caaw oo guriga joogtid geera dhacday geera markii dhacday koodi isbitaalka adiga wuxuu ku leeyahay markii ugu horreysay inta ku xiran tahay masaajid hebel asal markii masaajidka ninka oo managerka la soo waca saas leeyahay markii lagu leeyahay warhooy masaajidkan ku soo xirma warhooy waxaan sameeya waxa danteen waay sababtoo ah haddii maanta adiga wax kugu dhacaan waxaa la rabaa in garabkaa la soo istaago ninkoo kaligiisna wax ma samayn karo in marka waxaa la rabaa oo laisku xirnaado waxaan kusoo xirayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Irbaad bin Sariya saxaabigan wuxuu leeyahay nabigaana wacday weli wacadana rasuulullaahi kaannaha mawcida nabigaana wacday weli wacdigaas markuu nabigana wacdiyey qulubtiyaa jaracday weli indhihiina way ilmeeyaan inuu macnaha kaannaha muwaddic woonoo dardaaran yaa rasuulallah fao inaan nin naga tagaa u eg tahay noo dardaaran ay dheh markaa ninka saxaabiga bas nabiga markaa muxuu u dardaarmay kow awalan uusiikum bitaqwa allah weli ilaahay ka baqa tan labaad muxuu dhahay wasamci wataaca meesha aan u socdo wasamci inaad ismaqashaan haddaa meel iskugu yimaadaan iyo inaad isyeeshaan sababtoo ah hogaankii hataa haddii nin oo xabashiya oo madow ah madaxweynaha ka dhigataan ku daba feel waay macnaha foodada shareecada islaamka meeshay dhigtay hogaanka ujeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam 3 qof hadday meel aadayaan midaa dhihi jiray adaa madaxweyne ah 3 qof le waay waxaa leeyahay 3 qof maslaxada ka dhaxaysa maxaa waay oo leeyahay adiga macnaha shareecada islaamka ma ogolo fowdo 3 halay adiga madaxweynaha tahay kan waxaa laga yaabaa in weysada keeno kan macnaha uu sameeyo waa 3 qof fiiri oo safar ah nabiga wuxuu yiri hal qof madaxweyne anaga maanta qurbaha waxaa laga yaabaa 500 oo qoys oo hogaan fiican aan lahayn meelaha qaar waxa waaye oo qurbaha meelaha qaar hogaan dhama jiro community waxa waaye Soomaali qabiil waxbay geliyeen cid rabta malaha ninba meeshiisa u socda maanta leesma og jaalashii caruurtii ay ku jiraan gurihii way burburayaan laakiin goorma markii la isku imaado oo la iswareysto waxaan dhanna soo afjari lahaa marka waxaan idin dardaarmaya inta qurbaha joogto isku xirnaada masaalixda caamka sida masaajidaha iyo dugsiyadan ilaalsada waa iga dardaaran waay sababtoo ah meesha looga badbaadi karo intaas waay hala ilaaliyo masaalixda caamka masaajidaha iyo goobaha waxbarashada aad u mahadsan yahay sheekha dardaarankiisii ugu dambeeyay waxay tahay in lagu soo xirmo goobaha cibaadada hadday noqon lahayd masaajidada iyo hadday noqon lahayd goobaha kale ee madaarisada ee diinta islaamka ee lagu barto laguna faafiyo dabcan sheekha waxyaalo fara badan ee muhiimsan ayuu noo soo jeediyey wuuna nala dardaarmay dardaarankiisii ugu dambeeyana waxaan rajayn doonaa insha allah in la dhaqan geliyo ayna noqoto tii ugu horeysay aysan noqonin tan ugu dambeysay aysan noqonin arrintuna halkaasi ay maxaan ku rahdaa horay loo sii socdo
dabcan waraysigani wuxuu ahaa maxaan ku rahdaa guud ahaan xiriirka waalidka xiriirka ka dhexeeya waalidka caruurta iyo maxaan ku rahdaa iyo dhaqamada halkan yaalan iyo sideese caruurta loo badbaadin karaa mustaqbalkoodii loo dhisi karaa maxaan ku rahdaa mustaqbalkoodii dhanka akhlaaqdoodii iyo miisaaniyadoodii iyo maxaan ku rahdaa fahamkoodii. sheekhu aada ayuu umahadsan yahay, waraysigayni koobnaana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. aada umahadsan tihiin. wixii fikir iyo aaraa iyo aragti ahna waxaan rajaynaynaa insha allah halka commentiga ustaadka beejkiisii inaad soo dhigtaan. السلام عليكم ورحمة الله. جزاك الله خير. هذه هذا يلا ما سنتين إن شاء الله. هذه ما سنتين إن شاء الله. ما سنتين.